طيب بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وحن ما هدنا يا إلهي وحن كلو هلكن وما هدنا يا مركه ugu horeysa dhalinyarada saxafada oo mid qaran ha ahaato kulligood oo wada qaran ama kuwa mid shacab leeyahay ha ahaato ama kuwa dawladda ha ahaadeen baan u mahadnaqayaa oo dalka horumarkiisa si volunteer ah si iska wax u qabsa ah uga shaqeeya waxbaahiya mar walba waxaan ugu mahadnaqayaa shaqada ay qabtaan ay jamhuuriyadda Soomaaliland u qabtaan oo ummadooda u qabtaan dhalinyarada saxaafadu baan u mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada Soomaaliland meel ay joogtaba in lagu baraarujiyo ciyaaraha inay ka qayb qaataan u soo jeedaan u halgamaan wax badan oo ummadu leedahay oo maanta oo dhibaato ah oo jira in la baabiiyo oo ay ka qayb qaataan yaan u mahadnaqayaa halkan shirkan jaraa'id waxaanu ku jeedinaynay horyaal ciyaaraha fududa waxaanse markii hore sheegayaa waxaanu bilownay muddo kooban oo socda horyaalka kooxaha gobolada oo si live ah muddo imika u socday dhowaan soo gabagaboobi doona kooxaha ku soo guuleystaana ay dib ugu tartami doonaan magaalada Berbera oo maayirka magaalada Berbera oo marti gelinayo garoonkii Berberana la sameynayo oo horyaalka kooxaha gobolada waxaanu ku dhawaaqnay oo bisha 14-keeda bilaabmaya bishan aynu ku jirro kooxaha degmooyinka Hargeysa oo iyana waqtigan bisha 14-keeda bilaabmaya halkan waxaanu ka jeedinaynay oo ka eclaaminaynay in horyaalka ciyaaraha fudud ee orodadu uu bishan aynu ku jirro 15-keeda uu ka bilaabmayo magaalada Hargeysa kaasoo ah horyaalka orodada kooxaha heerka koowaad ee Hargeysa ka bilaabmayo in loo diyaar garoobo ay u diyaar garoobaan ciyaartooyadoodu inay u diyaar garoobaan baanu ka eclaaminaynay horyaalka ciyaaraha fudud oo mar labaad aan ku celiyay bilaabmaya bishan aynu ku jirro 15-keeda aynu ka eclaaminaynay taas oo muujinaysa marka la isu geeyo dhammaan sida dardargelinta ciyaaraha dalka iyo sidii dhalinyarada dalku uga qayb qaadan lahayd ciyaaraha adduunyada ka jira in horumar laga gaaro marka intaas ayaan la socodsiinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.